waxa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay maalinta xuska toddobaadka naasnuujinta oo laga xuso caalamka oo ku beegan 1 August ilaa bisha toddobaadeeda halku dhiga sanadkan ayaa waxa uu ahaa si wada jir ah aan u joogteyno naasnuujinta waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka kor u qaadida nafaqeynta waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay xuska maalinta naasnuujinta caalamka ka soo qayb galay مسؤولين كسعودة حكومة دا يمدح ذا هيدها كالدوان يكاها وقال الصومالي لان وقهورين وحا هل كاسي هذا لك الدوان كسو تشيدي مسؤولين كو هل ليي أفقا هيدها يا هيدها اللوكال كا يكاها وقال الصومالي لان وحانا اي تلمامين حسكا تدوبات كا عالم كا يو استيسان ناس نوچينتا تدوبات كان محوها لوغو تلقالي ناس نوچينتا عالم كا وحي نوغنهي المهو مركا هو يدي كجرو wax walba oo u baahan halka si diyaar ugu yihiin haday tahay cuntadii haday tahay hawadii hadii dhiigi ku jiray wax oo dhan dunida markuu soo baxo waxaas way go'een lama socdaan ma soo raacin maadaama ayna soo raacin wuxuu ku noolaado u baahan yahay ilaahay wuxuu diyaariyay naaska naaska ayuu ilaahay ugu talagalay waliba naaska oo dambarka u horeeya ayay kaugu faa'iido badan waxana waajib ah hooyadu inay ogaato ilmaha waxa ilaahay ugu talagalay saacadda u horeysa ee uu dhasho inayna biyo sokor lahayn caana xoolaad ahayn kuwa wax kale ahayn ay tahay naaska hooyada ka badbaadada iyo noloshiisa dambe saameynta ku yeelanayaana waa ka marka ugu yaraan 6 bilood waa inaan wax khilaafka loo gelin gabno gabno ilmaheed ma gabtaa leedi hooyadu waxa ay caana malihi waa ku filan tahay She's not taking it as a job. She has a passion for it. And when you put the passion is when you can see changes. Gabagabadii waxa halkaas ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka waxaana uu sheegay in ka wasaaradahan ay mar walba ku dadaalayaan sidii ay kor u qaadi lahaayeen tayeynta caafimaadka. Maalintani wasaaradda maalin weyn buu ku fadhidaa. waayo waa maalintii loo asteeyay ama caalamku ama Soomaaliland baa asteeyay maalinta naasnuujinta laga bilaabo 1 August ilaa 7 August waa maalin wasaaradda ugu fadhida qiimo weyn waxaan bolo wasaaradahan anagu aad u taageersanahay oo bolosiga wasaaradda ama ay wasaaraddu cod dheer iyo cod gaaban baa ay u gaarsiinaysaa miyiga magaalada inay tahay naasnuujintu muhiim oo u tahay ugu yaraan 6 months ugu badnaan 2 years laba sano ilaa iyo 6 bilood wasaaraddu aad bay arintaas oo u soo dhaweynaysaa department-ada ka shaqeeya ee sida hay'adaha caalamiga ah aad bay wasaaraddu ula shaqeysaa ulana shaqeyn doontaa aadna ay oo isha ugu haysaa waana muhiim wax weeyaan qofka bini'aadamka waa inaan u sheegnaa oo dadka la gaartiyaa oo loo sheegaa iyo magaalada oo loo sheegay muhiimadda ay leedahay maalintaasi